shirkadda Fly Dubai ayaa gagada diyaaradaha ee ciyaale magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaaran ay ku soo bandhigaysay 10 ka mid ah masuuliyiinta ka hawlgala shirkadaha ka ganacsada dhanka tigidhada ee loo yaqaan Travel Agency-ga kuwaasi oo magaalada Dubai ee dalkaasi istaagay maraadka Carabta kaga soo qayb gali doona shir caalami ah isugu yimaadaan shirkadaha dhanka duulimaadyada intii kulankani socday ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay Umar Saciid Cala oo wakiilka shirkadda dhanka duulimaadyada ee Soomaaliland isagoo faahfaahin ka bixiyay shirkaasi iyo ujeedadiisa waxaan u yidhi anu doon shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo la mataana ah shirkadda Emirates Airline oo casumad u sameysay invitation shir caalami ah oo ka dhici doona Dubai shirkaas oo travel agent-ada ka ganacsada shirkadaha ka ganacsada tigidhada ay ka qayb gali doonaan shir caalami ah halkaas oo ay ka qayb gali doonaan shir caalami ah oo sanad walba ka dhaca Dubai shirkaas oo ay ka soo qayb gali doonaan shirkadaha adduunka diyaaradaha adduunka oo dhan oo ay halkaas isku weydaarsan doonaan marka isbarasho iyo aqoon waxaan rajaynayaa in ay ka soo faa'iidi doonaan khibrad iyo waayo aragnimo ay uga faa'iideyn doonaan macaamiishayada shirkadda Fly Dubai waana markii ugu horeysay shir noocaas ah travel agent-ada oo dhan shirkadaha ka ganacsada tigidhada iyagoo group ah ay kaga qayb galaan waddanka dibaddiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanay ka mid tahay horumarka waddanku sameynayo iyo shirkadda guud ahaan gaar ahaan shirkadda Fly Dubai horumarka ay soo kordhisay tirada hadda aymka aanu kaxaynaynaa waa 10 shirkadood oo ka ganacsada tigidhada travel agencies-ka reer Somaliland Fly Dubai u shaqeeya guud ahaana waxay la shaqeeyaan industry-ga diyaaradaha gaar ahaan Fly Dubai ay la shaqeeyaan waana shirkado ganacsato reer Somaliland ay leeyihiin isaguna waxa halkaas ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha ka ganacsada tigidhada loo yaqaan Travel Agency-ga ee la shaqeeya shirkadda dhanka duulimaadyada ee Fly Dubai isagoo ka hadlayna wuxuu yiri shirkaasi ayaa magaca Travel Agency-da muddo reer Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaadano ka qayb galo shirweynaha ka dhacaya Dubai ay soo qaban qaabisay shirkadda Fly Dubai oo kaashanaysa Emirates Airlines aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo shir noocaas ah oo heerkiisu sareeyo waxaan aad ugu mahadcelinaynaa shirkadda Fly Dubai iyo Emirates Airlines oo arrintan soo fududeeyay tanna waxay horumar weyn u tahay dhammaan travel agency-yada iyo travel industry-ga reer Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Fly Dubai waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Maan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa